بسم الله الرحمن الرحيم ورمرتيت كشركة دبوشيسين تسياسيات يكن برشيد يكون فرق البيت صوماليا أفرت بشلابات لبدو كون لباتن إسدح بيدابو شركة ودتشكة دبوشيسين تسياسيات يكن برشيد دورة قبلات يكون فرق البيت صوماليا أو كباقي قدوميها قولها الشعب كبرلمان كفدرال كصوماليا مدن الشيخ آدن محمد نور شيخ آدن مدوبي تاريخ دو مركة إيهيد سغالي طبان كي بشي نوفمبر لابدو كون لابي لاباتنكا سيلم يدأسي داس أوكا لأسود دوويين مدحوينها دورد غبريتكا كونفور غالبيت لاباتنكا نوفمبر لابدو كون لابي لاباتنكا إيوه سياسيين تاكو مدوبي دالادها كالاه مدوغا مشارحين تا مداشا سامت بحين تا إيوه غلاها بدبادا كونفور غالبيت صوماليا كدب gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo magacaabay isagoo la tashay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Mahmud guddi farsamo oo ka kooban 7 xubnood oo ah guddiga farsamada ee arimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Hassan Sheikh Mahmud ayaa si rasmi ah u furay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya taariikhda markii ay ahayd 17kii Janaayo 2023. Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdi Aziz Hassan Maxamed Laftigareen iyo siyaasiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo masuuliyiin kala duwan ee labada heer ee federaalka odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta markuu arkay qodobka 61aad farqada labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo qodobka 142aad farqada labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah markuu arkay qodobka 4aad ee warmurtiyeedka shirka dib u heshiisiinta ka qabsomay magaalada Baydhabo 17kii December 2022 oo tilmaamayo in gudoomiyaha golaha shacabka uu soo magacaabo gudiga farsamada markuu arkay qodobka 3aad farqada 5aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 37aad farqada 1aad go'aanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay tahay hay'adda ugu sareysa ee sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu dhageystay tala soo jeedinta odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah marjaca marka ay la soo gudboonaato xaalad golayaasha dawladda si waafaqsan qodobka 6aad xarafka C ee dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada rayidka ah markuu arkay dhammaan nuqulada ay soo wada gudbiyeen golaha wakiilada nuqulka 1aad ee soo baxay 18ka Abriil 2020 iyo nuqulka 2aad tixraaciisu u yahay gaawa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ebir 9/2020 kuna taariikhaysan 20ka Abriil 2020 oo labaduba ku saabsan wax ka bedelka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka 10aad kaasoo lagu daray farqa 3aad marka uu tixgeliyay nuqulka go'aan ay soo gudbiyeen oo ay xukuumadda dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka dib u heshiisiinta kuna taariikhaysan 1 Febraayo 2023 iyo kan daladaha ku midoobay midowga musharaxiinta iyo madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna ku taariikhaysan 2 Febraayo 2023 markuu arkay ismaan dhaafka siyaasadeed ee ka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caqabad ku yahay dhammaan horumarnada lagu sameyn lahaa la dagaalanka kooxda qawaarishta Al-Shabaab iyo horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu gudoomay gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta ahna gudoomiyaha golaha shacabka si waafaqsan qodobka 61aad farqada 2aad dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka
بقول أفرتن اللباد فرق هذا اللباد الدستور كميل جاركا سيدو كلانا استجا أو تحجلنا يو قطب كسدني تضابط فرق هذا كوباد الدستور كونفر قلبت قطب ككوباد قدوميها قولها شعب كا مركا أو حقيقي أريمها سياسات يومد بلشيد الدود كتاجنت وذا تشر دير كدب وحال قامي إن أي أضياء شرقاً كبيرة هدول الجبلات كونفور قلبت أي صو حولان مدة أقول حيسا بشه نوفمبر لبدو كون لباتن يسد هذا إلا بشه ديسمبر لبدو كون لباتن يسد هذا حملها جلها وكيلة البرلمان كونفور قلبت سوماليا يجو أول تشنايا بيلا هذا سدا وافقسن سوا فقسن قطب قصدني التضابط فرق هذا سد حاد الدستور كونفور قلبت با إن doorashada gudoonka golaha wakiilada dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashada madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la qabto inta lagu guda jiro bisha Janaayo 2024 qodobka 2aad dhamaan gudoomiyaha gudiga dib u heshiisiinta madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed siyaasiinta ku midoobay daladaha midowga musharaxiinta iyo madasha samatabixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay isku raaceen in wasaaradda arimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay dhaqan geliso heshiiska qodobada kor ku xusan wabillahi tawfiiq